Cati e o Ferrit. يا عويس ريديو بودكاست هرقيسة مقال ريديو هرقيسة مقال كبقو مركز بابا بولشوي مدش يا عويس ريديو بودكاست هرقيسة مقال ريديو هرقيسة Awiska. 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 Makla iyo dhageysto awiski hamugaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamugaan awiski markasta ku soo jiro waxaad haysama ma murtideena hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaala xilmaagine barsheego waa madal awiski la wadaag martida kale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ السيالة لهان تيمبا ملك استواد شوكتان يهول كستواد هايسان وحان دلان هاي عويس وناكسان كل سود وادا مركلة يبرامج كيني عويسكا فيديو هرقيسة barnaamijka awiska caawa dhageystayaal xubnaha aad ku maqri doontaan hadii ay booglaado waxa kamida jacayl mayla saratagay anu sabiya may helay sanka may dalosho samaha may tumay waa waraysi alla yeeshay fanaanada codka macaan ee Hibaaq Ahmed Jaamac Hibaaq Xurmo oo ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa isla markaasina inay la wadaagi doonto suugaanta kala duwan ee ay fanaanadaasi ku luuqayso sidoo kale dhigaystayaal waxaad ku maqli doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena Awiska fariimaha kala duwan ee ay dhigaystayaashu soo diraan iyo waliba dhinaca maqalka suugaanta oo qayb ka ahaan doona barnaamijkeena Awiska ee Radio Hargeysa nafiyahay tirsata qalooca haddii wayday qiimahaagi nasiib kuna kugu qadari marbaad heli qayaahaagi qadari ruuxaad u hayso qaliyo farxad kugu la jooga qadarin ruuxaad u hayso qaliyo farxad kugu la jooga jacayl daba kula qorsheeya barbu qadirka ku siine nafqaybsi qofkaad ka doontay haduu qursaday wanaaga nafsi baa heliyo qadayne ku qanac waayaha adduunka ku qanac waayaha adduunka ku qanac waayaha adduunka ku qanac waayaha adduunka waxaan caawa dhigaystayaal aan idin soo qabtay Baba,
بلاف شيك دادي نورها كبا في
intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi haatan waxaad ku soo dhawaataan wareysiyan la yeeshay fanaanada Hibaaq Ahmed Jaamac Hibaaq Xurm oo ka mid ah fanaaniinta fankoodu ka soo ifbaxay magaalada Hargeysa waxa ay ka tirsan tahay kooxda fanaaniinta ee xuduudda fanka oo ka dhisan caasimadda Hargeysa ugu horeysa Hibaaq aan ilaahdo ku soo dhawow barnaamijka caawiska iyo waliba sidaad u aragtay inaad marti noogu ahaato barnaamijka walaal waan dhowahay maxamed barnaamijka caawisku waa barnaamij aad u fiican waanan ku faraxsanayn inaan caaw martidin ku ahay way in badan dadku waxay isweydiinayaan oo kulay dadka intaan ku aqoon Hibaaq goorma ayay fanka ku soo biirtay ee bal intaasan doonaya inaad dadka ugu horeen aynu sharaxno aynu Hibaaq iyo dadka isbarno walaal mudir baan fanka ku jiraa way in heesahaaga marka loo eego iyo muddo kooban ee aad fanka ku jirtay in waxa la moodaa inay kala badan yihiin oo waliba heesahaaga markaad aad ugu fiirsato aad bay u kala de qaabka markaad cusub tahay iyo marka aanad cusbayn aad fanka aanad ku cusbayn waxa lagu kala garanayaa hadba hab qaabkaad heesaha u qaadayso ma la oran karaa adigu fanka intii aanad soo galin ka hor fanaanad badahay kulli fanku wuu igu abuurnaayo maxaan ku dhahday de wuxuu markuu hobigaaga yahay kulli waa wax kugu weyn in maxaan ku dhahday dadaal badan waanu kala in waxaan jecelahay heesta koowaad eenu ku ibi fura doono oo wareysigeena waa tii heesta koowaad waxa la yiraahdaa Caashiq Basuulo ereyada waxa la yiraahdaa Abwaan Cabdi Faarax laxanka waxa la yiraahdaa Injineer Saciid muusika waxa tumaya Maxamed Xasan Xuseen Digaale yare dhamaantood halkan waan ka salaamayaa way inta badan dadku waxay dhageysteen iyadoo muusig leh oo markaas aan codkii iyo wixii baa si wada dul saaran yihiin waxaan jecelahay markan bal inaad ino kala saarto kiniinkaad biyo quraan ka daba ka banaa marka dambe codka macaan ayaan jecelahay oo bila muusiga jacayl mayla saratagay anu sabiya may helay sanka may dalosho samaha may tumay يا سلام يا سلام عودك معان اي فنانادا هباق حرمو او مرتين اوغوا برامجك عويسك عاوي ريديو هرقيسة ايانو ديقستي على دلان هاي نقول عوي شعي ميلا سراتقي انو سبيا ماي هلاي Senke meyde loşo samaha Mayito may Saldiki duga diyo Masegan mayihiray In adag ma i tabay Tida ya shabir kiyo Seda ha ma i galay Sama layl ma i guri day Surkin adag ma i tabay Sida ya shabir kiyo Seda ha mai galay Sama layl mai guri day Sadri gay gu kura bay Anso manaye Karga ayl kaila siday Ashaq masoole Naku sakati doye Satiro kunansi Ashaq masoole Naku sakati doye Satiro kunansi
sakati kooye satiro makunansi ashaqu masule anku sakati kooye satiro makunansi intaasi ayaynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanada Hibaaq Xurmo. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa ee wareysigeena Hibaaq. Inta badan fanaaniintu marka ay bilowga yihiin amaba ay fanka markaasi ku soo biiraan, dhibaato iyo caqabado badan bay la kulmaan. Balka warnaadiga caqabadaha iyo dhibaatooyinka hadda ma ku muuqdaan dise qaar horena ma soo martay? Wallaahi walaal, wax caqabado nimanka kula way hor istaagtay oo iga hortimi ma jirto. Macallimiin fiican bay gacan qabatay, maashaa Allah. Wax dhibaato aan kala kulminay ilaa hadda ma jirto.
وقرته هباقين تبضن وحلي هذا وفك فنانك أما بفنانات وجيدو أما هدف أي أولي هينو فنك سوقرو أما فنك كبيرو وما حيو جديد كدن بيسي إن الفنان النقوط والله سيدان هذا كيغو هرمي محمد وحسي فنك هو بيغيغو ها شياناتو تشعليبو ها الحمد لله ما انتهي صورتك شينا هي ملاذي كرميو Shadani wa mahay
ذاتيك تعدي كالطابة برشايستي هو وعخياليك كل ما تري قارتك سميل كالي قارتك سميل كالي قارتك سميل كالي dhegeystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooska nagu dhegeysanayo waxaan idin leenahay caawis wacan oo wanaagsan mar kale meel kasto aad joogtaan dhegeystayaan barnaamijka caawiska radio hargeysa waxa uu heelan yahay raaligelinta dhegihiina haddii dhegeyste barnaamijkani uu dhaafo waxaad dib uga dhegeysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radio hargeysa .net amaba bogga aanu facebooka ku leenahay oo ah caawiska radio hargeysa iyadoo dhegeystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kasto aad joogtaan bogga aanu facebooka ku leenahay ee caawiska radio hargeysa iyadoo markaasi dhegeystayaal aad fariinto qoraala halkaasi nagu soo gaarsiin kartaan
meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tii dhageystayaal markana waxaad ku soo dhawaataan fariimaha kala duwan ee aad ku dhageystayaal barnaamijka ka qayb qaadataan dhageystayaal aad u tiro badan ayaa dhageystayaal fariimo kala duwan soo gaarsiiyay iyadoo dhageystayaal aan raali gelin ka bixinayo dhageystayaashu aad u tiro badan oo aan waqtigu ii saamaxayn inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo balse waxaan leeyahay dhageystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka ha ka daalina soo dira fariimaha kala duwan todobaadada dambe haddii allah awood la ogolaado ayaad ka mid noqon doontaan dhegeystayaasha ka qayb qaata barnaamijka balse dhegeystayaal aan soo qabto dhegeystaha ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka magacaygu waa hodan yuusuf waxaan joogaa xarunta gobolka togdheer ee burco waxaan dalbanayaa heesta ay qaadaan fanaaniinta hodan cabdiraxmaan iyo mursal muuse dalabka dhegeystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii cawiiska ee caawa radio hargeysa dhanka farsamada habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay axmed xuseen cali cawaale sidoo kale barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa sakariye axmed moxamed dhinaca timinta barnaamijku waa anigo ah maxamed cabdi qalinle intaynu barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono haddii eebba ogolaado dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabaad كليو Hello, I'm cool, hello, hello.